hotelmiga balaasi ee magaalada hargeysa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay xubno doonay inay ku midoobaan urur siyaasadeed. Waxaanay sheegeen in ururkani uu dhex noqon doono dhammaan gobollada Soomaaliland. Sidoo kale waxaay xubnahani ay sheegeen in ururkani ay ka soo dhex muuqan doonaan dhalinyarada ku kala sugan gobollada dalka. Geesta kale waxa ay ka hadleen murankii maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, kaasi oo ku salaysnaa kala horeysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada. Waxaanay yidhaahdeen gruubka halkaad aragtaan, haddii aan tacriif idinka bixiyo, waa gruub isugu jira agooyahanno siyaasiyiin iyo indheergarad ku bahoobay inay aasaasaan urur siyaasadeed oo ay midaysay aragti, ay ku midoobeen aragti isku mid ah. Ururkaas oo ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ay tahay sidii loo heli lahaa urur ay saldhig u tahay aasaaskiisa inuu ka duwanaado waxyaabihii ku keenay guuldarrada axsaabtii hore ee qaranka ee dalka soo maray, ama wax ka bedela dhaqankii siyaasadeed ee ay ku soo dhaqmeen, ama bulshadu inta badan ay dhaliilaysay ama ay dhaliishayba ee axsaabta maanta jirta ee ay ka mid tahay qabiilaysiga, qof jeclaysiga, kooxaysiga ay ka mid tahay. Gruubkani waxay ka midaysan yihiin in la aasaaso urur ummadda mideeya, lagu wada jiro, aan cidin lahaanin lahaashiisa cidna sheegan, oo loo dhan yahay oo dadku ay u wadaagaan ama u wada lahaadaan inta ay wadageliyaan awood midaysan ayay halkaa isugu yimaadeen. Insha allahu tacaala ururkaasi oo ay ka mid yihiin dad aada u fara badan, in badan oo kalena aanu filayno inay ka mid noqdaan, welina furan in laga mid noqdo, oo aanu ku casuumayno cid kasta oo danaynaysa ama nala fikirka ama nala fikir wadaagta ama jecel inay nala mid noqoto fikir ahaan, inaanu ku soo dhoweynayno ururkan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin waaweyn, aqoon-yahanno, waxgarad. Waxa aanu ku dhawaaqistiisa ku dhawaaqi doonaa maalmaha soo socda. Muddo kooban ayaananu waqti dheer ayaanu iyo tacab baanu gelinay in ururada la furo si aan u helo xaq iyaga siyaasiga ah in nala dooran karayo iyo inaan wax dooran karno. Labadii sane ee u dambeeyey innagoo arkaynay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka la kala qaadayo, waayo ururadu had iyo jeer waxay ku yimaadaan in ay ka soo dhex baxaan wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaan tacab u gelinay in xeer la sameeyo, xeerkaasoo hadhow saamixi doona in xataa ta madaxweynaha annagoo arkaynay in ta madaxtooyaduna ay iman doonto inaan xeer hawshiisii galay waa xeer 21-ka. Nasiib wanaag, maxkamaddu waxay qaadatay meel aada u qurux badan iyo sharci aan soo proposni garaynay markii dambena oo aan soo gudbinay, oo ahaa sharcigii maxkamaddu ay ku dhawaaqday, oo ahaa in lakala ururaduna ay furan yihiin doorasho toosana la qabto. Daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayna imika inaanu daawadayaal noqonno. Waxaan doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa. Dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sano aanu sugayna xaqa muwaadinka inaanu helno. Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10 sanaba marbaa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10 sana baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Marka dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen in la yidhaahdo madmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna way, horta waa arrin xun weeyaan. Innagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamicii ina dooran lahaaba de hadday aynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeyay baanu ahayn, annagoo danahayaga muwaadinimo iyo dadka kale xiisaynayaba isu xilqaadnay, waanu geynay. Go'aan baa ka soo baxay, go'aanka maxkamaddu wuu caddaa. Dalku waa dimuqraadi, muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay. Rag baa ka soo shaqeeyey, gruub 24 bay kula baxeen, xaqooday raadinayeen. Maanta waxaanu jecel nahay walow annagu aan middle age da'da dhexe aan ku jirno, inkastay rag yaryarna nagu jiraan,
oo aanan saxaafada ee siyaasadda hore aanan ugu jirin laakiin aan ahayn dad professionalis ah social context-ka dalka la socda wacyiga dalka u bisil inaan u diyaar garowno inaan u qaadano liidka hoggaamineed ee dalkan uu leeyahay kaasoo higsigiisu waa fog yahay oo ku saleysan yahay hannaan loo siman yahay oo dimuqraadiyadeed ayaan u diyaarinay inaan noqono gruubka iyagani waa gruub ka madax bannaan qof jeclaysi koox jeclaysi qolo jeclaysi iyo cidoo adeegis intaba ka madax bannaan weeye waxaanu nahay gruub xor ah oo isu midoobay in aanu cagaha u istaagno dimuqraadiyadda Soomaaliland aanu jirida adag u joojino waxaanu ku dhawaaqi doonaa urur sida Axmediini sheegay muddo dhow baa lagu dhawaaqi doonaa waliba waxa uu badan doonaa ururkaasi 170 wuxuu noqon doonaa da'yartu noqon doonaa ururkaasi haddii Ilaahay dhaado mustaqbalka da'yarka ayuu ka shaqayn doonaa ururkaasi wax la isku haysto ama muranka la gelinayo ama shucaaca lagu furayaa waa xaqi muwaadinka ee ahaa inuu wax doorto lana doorto in doorto la isku haysto waa intaa intaana waxaa jideeyay sharci iyo xeerar wadanku leeyahay xeerarkeennu wax lagu mashquulo ama lagu murmaba maaha waa xeerar iska kooban oo qodobada ku qorna iska cad yihiin xeer ka kooban 24 page ugu badnaan ayaa hal qodobo keliya laga soo qaadanayaa inta kalena indhaha laga lalanaya waa hal xeer oo hal mar la soo saaray oo hal sharciyo baarlamaanku ka soo baxaya oo la dhaqan geliyey ayaa hal baragraaf oo ah 13 November oo keliya ayuunba indhaha dadku ayay hayaan dadka duusiya ama aan ogolayn in xaq muwaadinka uu yeesho marka xeerkaas waa ka jideeyay in 6 bilood ka hor muddada ay haystaan liisanka xisbiyada hadda jira waa sharciga ogolaanaya 6 bilood ka hor in la furo tartankii ururada tartanka ururadana wuxuu u dan yahay oo faa'iido u leeyahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland iyo qof kasta oo han siyaasadeed leh sababta markaa xeerkii sheegay 6 bilood ka hor in ururada la furo aad inta uga boodo 13 November intaad may ka boodaa 13 November loogu boodayaa ruuxantii waxa weeyaan waa sharci jabin waxaan maqliyay dad maanta u sharaxan jagada madaxweynenimada ee qaranka oo ku hadlayay oo leh wax urur ah oo xisbi noqon kara ma jiro ama urur ka qayb gali kara doorashada madaxweynenimada ma jiro xisbi urur noqonayo oo hadda xisbi urur noqonayo dib u noqonayo ma jirto sharciga meel kale qorantayna ma jirto run ahaantii arrimaha noocaas kulan waa qadaf dastuurka dhinac lagaga dhacayo dimuqraadiyadda waddanka dhinac lagaga dhacayo sharciga gacanta lagu qaaday xeerkii uu ku qornaa dastuurkana dhinac doon la fasiranayo arrinta labaad ee ah ooditaanka la oodayo xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka hanka siyaasadeed leh ee dumar leh ee dhalinyar leh ee dad kale oo siyaasiina leh arrinta iyada ahna kulli wax rajaynaya in dhalinyartu ay ka hadli doonto oo afku ku hadli doonaan oo heenkuga sheegan doonaan isma gelayso waanu caawananaa waxaan ka caawanaa shaqalaan isma gelayso waanu caawananaa waxaan ka caawanaa dowlad iyo waxqabad xumo waxaan ka caawanaa iyo hoggaan xumo annaga dadkii si khaldan u hoggaaminayaan oo si maxaa rahay update ah oo la socon caalamkii la hoggaaminaya iyo hankayga siyaasadeed ama ka hadlimayno marka xaq ay noo yimid 10 sano mar sida aynu ugu soo hagaagtay dad baan ku toob feelanaa oo hoggaankan loo haynaya hab qabiilaysan ma loo hoggaaminayaa iyo annaga waxuma haysanaa dhalinyaraan isma geliso arrinta dumarkan si ay iskadaalig dumarku marka ay leeyihiin annaga waxbaana la tacdiyey iyo siyaasadda qayb ka minihiin iyo waana la takooray iyo ka hadlimeen oo waanu dhegeysanna siday u murmayaan golada muxaafadkii qolada mucaaradku mid meesha talaydana maaha waxaan leeyahay kullii maanta xaq dhammaantiin wada leenahay ciddii nasiib u hesha ee fursad u hesha ayaana tegi doonta saxada siyaasadda inta meesha fardada kulli dhammaantood waa dad saxad siyaasada ku cusub waa dad doonaya energy cusub iyo awood cusub inay ku kordhiyaan siyaasadda maxamed cali aadan telefishinka star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargeys ama
حديق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان.